Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo kulan kula qaatay madax ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelle. Kulankan intuu socday ayaa waxaa la guddoonsiiyay agab caawimaad aha. Agabkan caawimaad aha ayaa waxay ugu talagaleen dadkii barakacayaasha ahaa ee ku dhaqnaa gobolka Hiiraan, halkaasi oo waayadii u dambeysay dhibaato nabadgelyo iyo amni darro ay ka socotay. Agabkan caawimaad aha ayaa waxaa iskugu jiraan sonkor, bur, saliid iyo shidaal, iyo agab ciidan oo gaar aha. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ayaa si weyn ugu mahadceliyay madaxda dowlad deegaanka ee halkaasi kulanka ku qaateen, kadibna caawimaadaasi u fidiyay. Degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, dowladda deegaanka Soomaalida, annaga oo soo gaaray bulshada gobolka Hiiraan, maamulka Hiir Shabeelle, hay'adna yacnaha dhibaatadii iyo halganka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, taas oo aan muujinayno garabtaagnida aan garab taagannahay bulshada howlgalka ku jirto, sida xun cadownimada arxan darrada leh ay ula tacaamuleen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taas oo aan ka danqannay, aanan u keennay yacnaha maamulka iyo bulshadaba saanad ciidan, raashin, shidaal iyo ambalaasyo ay ku howlgalaan, oo ujeedadu ay tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee lagula jiro ay kula jiraan bulshada Hiir Shabeelle, bulshada Hiiraan, gobolka maamulka Hiir Shabeelle iyo maamulkoodaba. Waxaan muujinaynaa taageerahan ma aha kii koowaad ee aan bixinno, ma aha kii labaad, mana noqonaya kii u dambeeyay. Hadduu aan la idmo inta uu howlgalka socdo ay dhibaatada ku hayaan bulshada, waan garab taagnaanaynaa. Taageeraha annagana mar walba waan u muujinaynaa hadduu aan la idmo. Raashinka wuxuu isugu jiraa bariis, sokor, saliid iyo shidaal. Waxaa intaa dheer saanada ciidanka iyadana aan bixinay, aan doonayno yacnaha in lagula diriro argagixisada Al-Shabaab, dhiigga bulshada miiranaysa, jidka u galaysa, dhibaateynaysa yacnaha bulshadu, maadaama ay yihiin bulsho dhiig iyo dhaqan iyo darisnimaba aan wadaagno, in yacnaha walaalahaano aan garab taagannahay. Wixii dhibana waxna dhiba uu yahay, wixii dheefiyana waxna dheefiya uu yahay, aanan la dhimanayno hadduu aan la idmo. Marka arrintaasaan yaan u nimid Feerfeer, waxaanan maamulkii gobolka mudane Cali Jayte iyo bulshadii howlgalka ku jirtay aan ku wareejinay alaabta maanta aan keennay. Waxaa agab kaalmo ah oo isugu jira mid looga jawaabayo xaaladaha bini'aadanimo ee raashin ah iyo kaalmo ciidanba nagu wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida madax ka socota ee hoggaan xigeenka amniga iyo ay horkacayaan gudoomiyaha gobolka Shabeelle ayaa nagu wareejiyey. Waanu arkaysaanoo dee waa kuwanba halkan safan, waxaa nalaga taageeray howlgallada aan ku jirnay ee aan kula jirnay Al-Shabaab. Ma aha inaan qabaa'il Soomaaliyeed ku duuleyno, ma aha inaan maxay wax kale lagu qabanayo, ma aha. Waxaa lala dagaalamayaa oon haddana ka wada hadalnay, horena beri hore aan uga wada hadalnay Al-Shabaab sidii looga saari lahaa wadan. Iskaashi ciidan iyo mid bini'aadanimo iyo mid Soomaalinimoba taageeradu waa cadowgaa sidii looga sifeyn lahaa dalka, kaasoo noqday arxan laawey aan cidow aaba yeela aysan jirin. Waxaa nalaga kaalmeeyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab dhowrkii bilood la soo dhaafay, sidaan u dhammaystir lahayn baa nalaga caawinayay, nalagana kaalmeeyey. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxdaysa sare iyo kuwa nala joogaba. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa
ciidamada ka hawlgala halka dowlad deegaanku leeyahay iyo booliis waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka.